waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada warka ee ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: taliska ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa shaaciyay gacanta ku soo dhigan dhalinyaro ku kacday falal dhaqan xumo. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay dood ka yeesheen sixir bararka dalka ka taagan. Maxamed Cali Timbaro ayaa xabsiga u tacaabay wasiir dowladii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland iyo koox ajaanib oo weheelinaysay oo ku sugnaa gobolkaasi Sanaag. Hay-adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa gobollada Sool iyo Sanaag ka bilowday madaxtirinta shaqaalaha dowladda oo ay waday bilihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ciidan Jeneer Faysal Cali Waraabe oo weheliya maareeya wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa soo kormeeray goobaha biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay ka socdaan. Xuska maalinta biyaha ayaa laga xusay gobollo kala duwan oo ka tirsan Soomaaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sare ee Soomaaliyana waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ka dhana rag loo haysta ururka Al-Shabaab. Dowladda waddankaasi Kongo ayaa sheegtay in qaramada midoobay ay ka bixisay dalkaasi sawir khaldan. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haddana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynu gulin aynu ku nasanno qadar xayaysiisa.